dawladda Itoobiya ayaa mar kale cadeysay inay aqoonsanayso Soomaaliland una fulayo heshiiskii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Waxana ay sheegtay culays ka soo wajahay inay dhag jaro qusinayeen maadaama uu nabadgelyadeeda iyo xasilloonideedu ay ku xiran tahay badacaas. Halkii ayay ku dambeeyeen wada hadalladii ay Jabuuti iyo Kenya dabada ka riixayeen ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliland si qiimeyntii leegayay u leedahay inay ogaato saaxiibada ka soo horjeeda jiritaankeeda iyo inay aqoonsi caalami ah hesho. Warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa sheegay culays kasta iyo cadaadis kasta oo soo wajahaba in xasiloonidooda iyo nabadgelyadoodu ay ku xiran tahay badacaas oo ay ka helaan fariisin military. Kaasi oo ay dhawaan heshiis taariikhi ah kula galeen Soomaaliland in ay ka kirayso fariisinka military. dawladda Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato hase yeeshee xiisad siyaasadeed oo xoogan ka dhalisay geeska. Warar si weyn baraha bulshada ay ugu faafisay warbaahinta Soomaaliya ayaa sheegayay dhawaan inay dawladda Itoobiya ka noqonayso heshiiskii Soomaaliland maadaama culaysyo fara badani ay soo fuuleen. kaasi oo ay ugu babacdhigi kari weyday heshiiskii aqoonsi ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa. Bishii koowaad 2024 madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha waddanka Kenya ayaa waxa ay si wada jira dabada uga riixayeen wadahadal guuldareystay oo lagu heshiisiinayo Soomaaliya iyo Itoobiya. kaasi oo toddobaadkii aynu soo dhaafnay ku fashilmay magaalada Nairobi kadib markii ay isku fahmi waayeen dhinacyadu. qodobadii la isugu soo dhaweynayay oo ay kow ka ahayd inay ka tanaasusho Itoobiya heshiiska ay Soomaaliland la gashay. taasi beddelkeedana uu Xasan Sheikh Maxamuud siiyo mid ka mid ah dekedaha Soomaaliya oo qalinka ugu duugo. hase yeeshee Abiy Ahmed ayaa daaha ka rogay sinaba inaanu uga maarmi karin badacaas oo uu ka helo fariisin military. xasiloonideeda iyo nabadgelyadeedu ay ku xiran tahay oo Itoobiya ay soo higsanaysay hadafkan boqolkii sannadood ee ugu dambeysay. mar kale ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Itoobiya waxa uu sheegay heshiiska Soomaaliland ay la galeen ee aqoonsi inaanay sinaba uga noqon karin oo ay ku xidhan tahay nabadgelyadooda iyo xasiloonideedu inay biyabadeedka cas ku yeeshaan fariisin military. sidoo kale safaaradda waddankaasi uu ku leeyahay Washington dalka Mareykanka ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi ay heshiiska wada galeen waqti loo baahnaa, taasi oo ay ku kala beddesheen hadaf ay muddo dheer u soo samrayeen. Itoobiya iyo Soomaaliland haatanna sida ugu dhaqsaha badan looga midho dhalin doono heshiiskaasina loo kala saxeexan doono. ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xogogaal helayso ayaana sheegaya in lagu hawlan yahay xaflad ballaaran oo heshiiskaasi lagu kala saxeexanayo wejigii labaad ee lagu dhaqangelin lahaa. waxaa haatan safar ku kala bixinaya xeebaha Soomaaliland guddiyadii isku dhafka ahaa ee Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi ay u kala magacaabeen. dhammaystirka heshiiskaasi kuwaasi oo sugaya inta ay qalinka ku duugayaan labada mas-uul ee labada waddan kale hoggaaminaya. waxaana guud ahaanba guuldareystay dadaalladii uu horseedka u ahaa geelaha Jabuuti oo haatan u xusul duubaya sidii uu inuun ugu guulaysan lahaa heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya sidii uu isu hortaagi lahaa, iyadoo ay ka wada shaqaynayaan madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. balse dadaalladii iyo tallaabooyinkii diblomaasiyadeedii ay ku hawlanaayeen ayaa dhammaantood fashil ku soo dhammaaday maadaama oo aanay waxba ka qaban karin isafgaradka madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo dhowaan la filayo inay kala saxeexdaan labada dhinac heshiiskaasi taariikhiga ah. Soomaaliland ayay uga dhigan tahay inay ogaato cid kasta oo ka soo horjeeda qadiyadeeda iyo jiritaankeedu guul kale oo ay ka gaadhay heshiiska ay la gashay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. madaxweynaha waddanka Jabuuti oo su'aalo laga weydiiyey heshiiska kan mar wareysi siinayay warbaahin laga leeyahay waddanka Faransiiska ayaa waxa uu ku tilmaamay in madaxweyne Biixi uu khiyaamo diblomaasiyadeed ku sameeyey saaxiibadiisii siyaasadeed ee uu geeska ku lahaa. ismuujinta geelle inuu ka soo horjeedo qadiyadda iyo jiritaanka Soomaaliland kadibna waxaa sii xumaanaya xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliland. waxaana ay mar kale dawladda Itoobiya ku celisay heshiiska madaxweyne Biixi inay u aragto jaanis dahabi ah oo waqtigiisii ku soo beegmay, ayna si rasmi ah u aqoonsan doonto Soomaaliland marka la kala saxeexdo isafgaradkaasi. wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad